kuwani waa eraya indhaha ku qasbaya ilmada, qalbigana u kaxeynaya dhanka badweynta xusuusaha. Waa dareen uu dabada ka soo reexa walaal cabdishakuur, anigana aan diyaar u ahay inaan hortiina ku beera dareenkaas. Waa oraahyo ka udgoon cadarka ee ordo u hibeeya hooyooyinkii sharfanaayad ka beeranteen. Humaag inta harar jirtiyo, hilaac inta bilig tiraa, hilaadin intay indhuhu hubaal arag soo dabaan, hooyoy adigaa u roon, hankuna keligaa tabaa. Hooyoy adigaa kashiyo, bogayga hoggaamiyo, hamuun adigay bishmuhu hohay shumintaa tabeen. Halhays adigaa qalbigu hadiyo goor kaa dhigaa, hilmaan adigaan ka gelin hortiisa haddii la tubo, hablaha ishu goobayso adaan hooyoy ka dhicin misbaaxa hortayda yaal. Haddaad galbatoo tagtana hooyoy anigaan jarayn hulinta geeraarade, hadmaad jannadii wacnayd halayl ugu toosiyo, hadmaan hooyoy ku oran ileen daal waan mutee.